hadal ka odhanayo aniga ku hadlaya beesha oo xasan xaalad ka soo jeedo waxay go'aan ku gaareen inay u doortaan xildhibaanimo iyo inuu hoggaanka siyaasadeed ee beesha noqdo. talahaan waxaan soo bogaadinaynaa ama u sheegaynaa bahweynta abarta barroon in la soo xulo aqoonyahanadii oo ay u noqdaan horseed siyaasadda dalka, Soomaaliland hadday tahay, gobollada awdal iyo sayd hadday tahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin aan siyaasadda u gelin kunguri iyo ku cadaadis iyo ku shaqayso. Waxaa loo baahan yahay fikradiisa ballaariyo, xidhiir hana yeesho mataqaana aqoonyahanada rag badan oo caynkaas intay isku yimaadaan danihii gobollada ka shaqeeyaan, dhalinyartu kobciyaan, xuquuqooda raadiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye beelaha kale dad siyaasiyiin ay leeyihiin, laakiin gobolka awdal iyo sanad salaadiin iyo cuqaaluwo jiraan, laakiin dad aqoonyahan oo siyaasadda usoo babaxay oo siyaasaddii wax ka qabanaya lamana maqan lamana arag. kaalinta banaanina waa kaalinta weyn. marka waxa weeye yaa ku haboon marka inuu doolaha dhaqaalaha ama siyaasadda ama mataqaana mashaariicda ama saami qaybsiga dadka ugu haboon ee ah inay dowladda la doodaan madax miisa u garaacaan oo la doodaan oo codsoodayaan waay salaadiinta mise waa aqoonyahanka. kaalintaas way bannaan tahay inaanu dadweynaha iyaga kala soo qayb galno iyaga oo taageeraya aqoonyahan caana, aqoonyahan ku suntan horumarka uu dalka ka geystay 1999-kii ee xasan cumar haas brofesoorku nimin lagu cusub maaha, waa raggii soo aasaasay horumarka gobolka awdal ayuu ka mid yahay, ku suntan yahay raggii soo bilaabay isagoo dalku aanu waxba ahayn ka soo bilaabay hay-addii saruura lodaa wax ka fadhiya rag fara badan baa fadhiyo. uu ka mid yahay doctor cabdiraxmaan jaamacadi xasan baa ka mid ahaa rag fara badan oo kale ayaa meesha jooga raggii soo aasaasay bay ahaayeen horumarka maanta aan ku naaloon ee gobolka awdal raggii soo bilaabay buu ka mid ah. xasan ibraa maanta waa aynu joogno wuxuu ka shaqeeyaa nabadda hay-adda horumarka iyo nabadda ee soomaaliland buu ilaa imiga jooga. nimi nagu yar maaha, wuu inagu culus yahay, waa nin aad iyo aad inoogu culus. hankiisa siyaasadeed maanta soo bandhigayna waan ugu hambalyeynaynaa oo xasan ka sheegaya anugu waxaan rabaa inaan xasan ku koobnaado oo aan sharaxo waxa uu ugu haboon yahay in muxuu ahaaye musharaxaa uu noqdo oo xulkaa ka qayb galo. waxa weeyaan midda labaad waa aqooni muxuu ahaaye waayo aragnimadiisu waa mid ballaaran wey, wuxuu qaranka uga soo shaqeeyey meel kastaba ilaa halka kale meelo kala duwan oo run ahaantii inta badani ay ahayd meelo sare, waxyaalo badan oo run ahaantii isagu initiativegii qaatay uu sameeyey oo taa hay-adaha iyo waxaasoo dhan iyo aasaasigii muxuu ahaayey somaliland ninkaa ka qayb galay ee si fiican uga qayb galay buu ahaa. iminkana waxa weeyaan waxyaalo tayale iyo meelo tayale oo aqoon u baahan ayuu run ahaantii mas-uul ka ahaa. marka waayo aragnimada uu helay waxa weeye waa mid ummaddu u baahan tahay in laga faa'iidaysto. waxa kale oo aan ku bartay oo ka arkay waxa weeye shakhsiyad aad iyo aad u qiimo leh ayuu leeyahay.
taasoo ah inuuna marnaba dan shaksi iyo dan qabiil una ka horreysiinin dan qaran. Danka ummadda iyo danku ta kale waxa ay dheer awal kolka la isku yaada shaacinta iyo arrimaha sidaniya wax xanuuna ayaa ku dhex jiri jiray oo qabyaalada wax loodhan jiray ree hebel baa maanta halkaa ku shiraaya. Tii baan bedelo maanta ma aha ree awdal baa ku shiraaya noocu dooyo salal oo intuu dooni baa ahada ayaa ku shiraya. Waa arrin curada hoona hara u dhixin arrintaasina aad iyo aad taasaan horta ugu faraxsana. Waxaa kaloo ku faraxsana awalka odayaal meesha rugaa qabyaal lagu soo qaaday baa oranayo ninka sabayga warhay buu odhan jiray maanta waa aqoonyahan awdal iyo soomaalilayn baa u soo diyaar garoobay inuu wax qabto oo isaguna baahaynaha ini yidhi haad waddankaaga waxaad ka dhisti baan kumar u arkaya. Si ay qabyaaladii nooga tiranta ninkii sidaa ugu soo talagalay inaa doorano diyaar ma u tihiin oo magaraysaa soo dhigteen in magaraysaa in ha u tartamo xildhibaannimada waqtiga soo socda haddii ilaahay la gaarsiiyo waan u ducaynaynaa ilaahay uu ku garab galo waana taageersanahay waana soo dhoweynaynaa waxaa leenaa ilaahay cumar haas ha garab galo ilaahay ha garab galo inaguna taageero intaa taageeri karo in maaragtay lagu doorto oo cod lagu bixiyo qabiil iyo waxa ka qiimo badan fiibo qof walibana garasho u gaara buu leeyahay. Qof kale eed aragtaan calaamadaha leadershipka maaha wax isagu uu iska sameeyey ama iska keeni karo, waa wax hibada ilaahay bixiyo ka mid ah. Xasan cumar wuxuu leeyahay hibo madaxtinimo ama hibo leadership oo ilaahay uu siiyey. Waxaa la leenahay maanta reer awdal oqoonyahanadoodii waxa weeyaan waa kuwa bilaabay waana ninkii ugu mudnaa haddaan annagu saaadiintiinnahay inaanan wax allan wax ka hadhaya xasan cumar halas jirin. Waxaa jiray ummad waa nin abaar leh oo waxaa la yidhi man laa yashkuru llaaha waxa qof abaarle weeye anigu markaa intaan inuu idhaahdo abaal buu iga gashaday anigoo qaxootiya ayaa imiday halkan boorama 1999 markaa isaga ayay soo dejiyey oo hay-ad ahaa. Aad buu mahadsanyahay maanta weligay sheegay wuxuu qoray shaqada jaamacadda Abuud dan isagay qoray maanta ilaawa ka shaqeeya. U sartay inay ii soo gudeeyaan oo kan igu yimaadaan oo ay hambalyeeyaan oo ay iscaadqayn tumaan oo ay dhiirigeliyaan aad baan ugu faraxsanahay. Dadkii ammaanay waxaan qabtay iyo ii waliba iyo xaqoonta ii kordhiyey runtiinaa baan aad ugu ammaanu baasiyiin runtii mambodiin abaar intaa lagee la galay laakiin haddaraad anugu markaa waxaan qabanayay ma tirsanaynin laakiin yaba weyti mara weytirmayeen. Inta kale waxa weeye waxaa layga sugayaa malaha xasan hadduu doonayo inuu u tartamo golaha go'aha wakiilada ee qaranka Somaliland tolow xaquuqay laaci doonaa xisbuukay laaci doonaa kumilkay laaci doonaa wadanibukay laaci doonaa mahquucdbukay laaci doonaa in lakuna laga xin doonayaa meel bukay lacaa qas ka sharaxaay waa la isbedi karaa. Su-aashaas waxaan leeyahay waa ruuxaan doonayaa inaan u tartamo golaha baarlamanka ee soo socda, laakiin waxaan leeyahay
hadda xisbi aan doonayo oo sheegay ma jiro, waa ka fiirsanayaa marka ay habboonaato een darso barnaamijyadooda, een darso mugaha ajadahooga, een darso waxaalmaha habka waxay sia u qabanayaan, een garab maskaxda iyo garaadka hogaamiyaasha wareysa iyo xalugta in u doonaya arko ayaan go-aan gaari karaa. waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii gobolka sanad iyo awdal oo ururkii ugu horreeyay maaha NGO oo iyo urur kale oo la jiro soosba ayaa ka mid ahayd. Haddii aan ururka waxaan ka madaxa sawira dibudhiska hay-adaha kaabayaashii dhaqaalaha ee bulshada ayaan maa ka shaqeynayay ciyaalasha soomaaliyeedoodii waaye waddanku magaca u burbursanaa caafimaadna ka shaqeyna oo galisna maaha magaalooyinka gobolka lugahaa degmada lugahaya sanad iyo saylacba iyo sanadba. waxaan dumulisnay wadooyinkii, waxaan dumulisnay baha biyihii, waxaan dumulisnay kooxa iskuulladii wax laga baranayay oo markaa aan jirin runtii. waxaan aad iyo aad ugu warsanahay dhallinyartii waxaan ka mid ahay nukaroo boolis jirin oo anan waxa cidlaata jirin annagaa boolis ahay 200 dhallinyara cabdiraxmaan jaamacad baa looga gudoomay looga ahaa annagaa midda kale waxaa kasoo qayb qaadan runtii nabadiiba kasoo qaaday odayaashii markaa dhaqankee joogay maanta rag kale oo dhaqan loo jooga kuwi rag yaa la shaqeynaynay oo dib u heshiisiin dadkan waxaa isku yimid dad fara badan oo ree awdal reesare oo meelo badan ka yimid oo cidka hogaan aana jirin raggii markaa odayaashii markaa joogay dadkii abaabulay ee inay hogaanoodaan oo magaca guurtaan u bixino yaa kasoo baxay oo dadkan maaha yaa la shaqeyn jiray runtii dadku way badnaay wax aanu keligay ma qabanin laakiin dad baan wada qabanayna dhalinyaraan wada qabanay markaa hadda waxa noqoda waa gaboori malaha hadda anigoo ku jiraa laakiin inkastoo xaggaas faqiyalaha waxaa ka mid ah runtii dadkii iyaguna shirkii weynaa ee buulame ee lagu aasaasay soomaalilandana qayb weyn baan hadahii qabanqaabinay maday anagii rag maqal maanta oo ama banaanka jira qaalo waa dhintay allahu naxariistee shirkaasaan qabanqaabinay runtii oo dadkii marsada imanayay dejintoodii iyo ammaankooda ayaa ka shaqeynaya. waxaa kaloo nagu eegtay hargeysa iyo booreo oo isku furay markaa gobolkii oo dadku aanan isbooqanin ayaa waxaa ku dhiiranay waa lagu dadkan isku furo 15 nin baa qof baa lagu magacaabay dhalinyaraa 8-7 laga baqay 7 wadaa ku maray hargeysaan aada runtii aad baa loo soo lugeeyey waxa weye baa loo bilay xitaa daydii wadooyinka joogay way nala yaabeen waxay ku socotaan waxay ka timaadeen booreo waxa la hargeysa ku socola way yaabanayaan laakiin markaan tegnay dadkii la soo dhaweeyey ee aadan loo marti qaaday wali waxaa suulo geliyo ee hay-adda akademiga nabadda oo runtii ka shaqeysa dalliska nabadgelyada iyo muxuu ahaa xalinta khilaafaadka oo aad runtii wax badan qabatay laakiin waxaan ka tegay shaqadaas oo muxuu iskii aan uga tegay bishii 5aad baan ka tegay dhammaadkeegii hadda iskii baan u shaqeystaa xafiis baan lahayso waad la talina oo aad ku hargeysa ku yaalla inuu boorube qayb ka furaya doonidoon marka hadal waxa weeye taas waa taa sheegay maalin waxay noo tahay maalinta aan go-aankaas soo gaaro iyo meeshaan ka helay cidoonaad ogaataan iyaan taageeradiina iyo taafuriintiina iyo baaran xasan waxa weeye ninka xasan laydhaa nin halkana ku soo koobi karno ma aha waana afurisadii lacda ugu horeysa ilmaha dhasho waxay dhaa 4 sano waa 4 sanadii buu noqday gobollada awdal iyo sale ninkii ugu horeeyey ee dhan wuxuu noqday isku soo taaga musharaxda golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland xasan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow beelaha soo sharaxay ee keenay aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxaan leenahay waa resheen waana ku mahadsantii waxaan u sheegayaa beelaha kale ee u dhiman tahay
ee u soo socda waqtigii biilaha ka helo way dhammaatay waqtigii xalku wuu dhammaaday waqtigii xulka maanta loo baahan yahay danahan dhaqanka iyo odayaashadii oo murahanba ka qaban lahaa ee waxa wey cid kasta oo gelin oo maska kurudoo doonaysaba ka qaban lahaaba loo baahan yahay xasan taana hormuud buu yidhi hormuud baad xasan ou tahay halkan waxaa fadhiya yaa fadhiya soojiini ibraahim xaaji muxuu ay waa arrinta yaran cidlada kale nagala wareegay arrinta yar ee cidlada kale ku dawaxday hala nagala wareego aad iyo aad iyo aad baa inagu soo dhaweynaa aad baa inii bogaadeynaa sida qurunta badan ee loo agaasumay ee heer qarana ee xafladan maanta loo qabtay waa mid aan ma raba aanan ilaabaynin aad iyo aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa waxaan ku soo guraanadayaa ciddii xasan keentay meelihii keenayo waad asiibteen waxaa qolada siibteen horeynta aad tidhaahdeen war hortiimaan dhashay naga joogana waad asiibteen aad iyo aad iyo aad baan idii bogaadinayaa aad baan nagu soo dhaweynayaa madasha iyo meeshana maalinteeda ayaan haddii ciddiya la gaarsiiyo ayay joogtaa